waxaan rabaa hurdada aan ka kacno dalka dawladu u baahan yahay dawlo waa abaabulnaan waa nidaam iyo sharci iyo qaanuun sharciga iyo qaanuunkan ka dabeynayna tiirarkii usuuliga ah ee asalka ah ee dimuqraadiyadan dhiseyna dadka ma rabna inay xukumaan dad aanay soo dooran mustawa kasta joogaan tuulada hadii la joogo ninka tuulada mas'uulka ah nin tuuladu ay doorto inuu noqdaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyaddana sidoo kale inay dadku doortaan aan rabnaa in la isdoortaan rabnaa haddii ninkaas doorashada aad doorato uu kugu xumaado dalka ha qaribin oo xoog inaad uga qaadid ha isku dayin muddaad siisay sugo saddex sano afar sano shan sano toddoba sano toban sano xataa ha ahaato sugo markuu dhammaado waqtigiisa kuuma fiicnayn maano iska beddel ka coday cali ma rabay caashaan rabaa dhabiri laakiin buuq iyo isqabqabsi iska daba raalacyaanan gelin haddii laakiin ninka mas-uulka laga dhigtay oo wixii meel xun ku wado qar kala dhacaya waa la qabana gacantaa laga qabana joojiyaa la leeyahay la sugi maayo markaas laakiin hadday tahay wax laga maado karo la sugi karo waa la sugaa maalinta shan iyo tobanka may maalintaas waaye dhallinyaro aan dhaqaaqno waxaan rabaa mashruuca dowladda wasiirku maybe inay ku habooneed dowladda mashruuc ay wadaa shaqo abuurka dhallinyarada la yidhaahdo sanadka intuuna dhammaanina mashaariicdaas way bilaabanay mar dhow haddii alla yidhaahdo mushkiladana haysataa waxay tahay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah ma shaqaalaysmi karaan haddii shaqadii la abuuro xataa ma shaqaalaysmi karaan xirfaddii ma leeyihiin xirfadda aan baranno oo xirfadda midda dhibka badanna waa midda dadka dhisayse aan baranno easy go meelaha yaryar yaana ku laalaabanay xirfadda dhabta ah ee dib u dhiska ah ee infrastructureka dhismihiisa ah ee badda in la aado la kalluumaysta ah oo beeraha in la tacbo oo muxuu qoraxda beer lagu tacbaa xirfadahaas ha la aado ee muxuu ahay karaaryaan rabaa iyo i t yaan rabaa iyo maxaan ku yidhaahdaay meelahan maxaan ku yidhaahdaay yaa lagu laalaabanay dowladdu 10,000 oo shaqo inay abuurto ayaa barnaamijka u degan wasaaradda shaqada iyo maxaan ku yidhaahday wasaaradda dhallinyarada oo iskaashanayo macaahidii tababarka dhisma qaarkoodu ku bilowday qaarna mar dhow ku bilaaban doona oo la dhisi doonaa laakiin ciyaayaa loo cila dhaanshaha la yiriye dhallinyaroy ha idinka muuqato muxuu ahay dadaalka dhinaciina mar kale waa idin hambalaynayaa dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay hambalyo wasiirka dhallinyaradana waxaan leeyahay isagana hambalyo waan hambalyaynaa waana bogaadinaa maantana waa ku hambalyaynaa waxaanan ku bogaadinaa shirweynaha qaran ee dhallinyarada soomaaliyeed ee soo socdo oo wasaaraddu ay ka soo shaqaysay ee dhowaan qabsoomi doonana waa arrin kaloo weyn oo aan ayadana markeeda isugu imaan doono shirka adigoo ra'yi qabtaan imaada sidii aad mustaqbalka dalkan tiir aad u tihiine tiir firfircoono dhalaalayo oo loo jeedo aad ugu noqolahaydeen.